kulanti wanaagsan markala daawadayaal kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa magaalada adis ababa ee caasimadda waddanka etoobiya ku geeriyooday allah uu raxmadeeyo aabwaankii weynaa ee soomaaliyeed maxamuud cabdulaahi ciise sangum oo halkaasi ku sugnaa muddooyinka dambena xanuun la daala dhacayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka tacsiyey geerida abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangum oo ku geeriyooday caasimadda waddanka etoobiya adis ababa abwaan sangum ayaa ka mid ahaa abwaanadii tiirdhexaadka u ahaa horumarinta suugaanta soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban ee soomaalida waxaana uu sameeyey oo qayb ka ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee soo noolaynta fanka iyo suugaanta soomaaliyeed abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa geerida abwaan sangub waxa uu ku tilmaamay inuu baxay abwaan soomaaliyeed oo weyn oo qiimo weyn ugu fadhiyay ummadda soomaaliyeed iyo suugaanleyda soomaaliyeed gudoomiye xigeenka golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa geerida abwaan sangub waxa uu ku tilmaamay tiir ka jabay suugaanleyda soomaaliyeed taariikhda abwaanka iyo hadalka weliba gudoomiye ku-xigeenka abwaanada soomaaliyeed waxaa warbixintan isku soo aruuriyey oo soo jeedinaya wariyahayaga magaalada muqdisho haajir cabduqaadir nuur sangub waxaan kugu tilmaamayaa cabirka aan kaa siinaya waxa weeye tiir ka jabay suugaanleyda soomaaliyeed alle ha u naxariistay abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub oo ka mid ahaa tiirarka fanka iyo suugaanleyda soomaaliyeed ayaa ku geerooday magaalada adis ababa ee caasimadda dalka etoobiya geerida abwaanka ayaa aada looga naxay waxaana ka tacsiideeyey mas-uuliin ka tirsan dowladda abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada abwaan xirse dhuux gudoomiyaha golaha abwaanada soomaaliyeed ayaan wax ka weydiiyey geerida abwaanka abwaanka hadda xanuun uu qabay oo dhibaato ku hayay oo geeridiisa aan dhihi karo sababay u noqotay ma jirin abwaansanka ugu fiicnaa maalin dhaweed ayuu wuxuu u baxay cimro muxuu ahaa cimradii sacuudiguu tegey lug baa yar wax ka gaareen baa laygu yidhi oo warkaasaana loo soo sheegay lugtii markii wax ka gaareenna isbitaal sacuudiga ahuu laba casho ku jiray laba casho kabacdii adiga isbitaalka wuu ka baxay waxay ku tilmaameen inaysan lugtu jabnayn wax yar oo jugoona ay jirto kabacdii maalintii sabtiga ayuu tegey magaalada adis ababa waxaana loo sheegay inuu horta casuumad ka helay muxuu ahaa dowlad deegaanka soomaalida muxuu ahaa horeyna u casuumeen haddana uu mid kale ka helay sidaasaa barobbi aniga la ii sheegay kabacdii maalintii sabtiga ayuu tegey magaalada adis ababa maalintii axaddana lugtii daraaddeed ayaa isbitaal loo geeyey maalintii isniintoo shalay aheedna isbitaalkiia lagu qalay maantana isagoo meydaha laga soo saaray saakay halka ay gaarhiisnayd halabuurka marxuum abwaan sangub ayaa lagu tilmaamay heybad alle uu ku galladaystay waxaan abwaanada soomaaliyeed ay ku cabireen geeridiisa tiir ka jabay suugaanleyda soomaaliyeed muxuu ahaa waa abwaanka aan dhihi karo waa tiir ka jabay suugaanleyda soomaaliyeed waa tiir muhiima oo ka jabay suugaanleyda soomaaliyeed marka allah u naxariisto abwaan sangub taariikh dheer buu leeyahay abwaan sangub waxa uu ku dhashay dhagaxbuur 1944 noloshiisa yareyntiisa waxa uu ku soo qaatay halka uu ku dhashay markii uu yaraa waxa uu aada u jeclaa ciyaar dhaqameedka ilaa markii dambe uu noqday qofka ugu horeeya ciyaarahaas 1916 ayuu ka soo tagay dhagaxbuur wuxuuna yimid hargeysa muddo kooban kadib waxa uu usoo gudbay magaalada muqdisho waxa uu nasiib u yeeshay inuu kaalinta koowaad u galo imtixaan u dhexeeyey 20 arday oo fanka ku tartamayey sannadkii 1916 ayaa abwaan sangub alifay rawaayaddiisii ugu horreeyey ee loo yaqaanay neeguur tiro caruura uu dhalay ayaa mar kale waxa ii sharxaya abwaan xirse dhuux caruurtiisa waxuu dhalay iyo sangub waxay sii dhaleen waa ilaa kontomeeyo intaan ka warqabo oo ama waaba ka badan yihiin ama waa ka yar yihiin laakiin awlaadda uu dhalay ee joogto waa 20 rag iyo dumarba isugu jira wuxuuna ka tegay 20-ka iyo wixii ay dhaleen iyo 2-xaas alla u naxariistay abwaanka ayaa marxaladaha dalka ku cabiri jiray hadba suugaanta ku habboon waxaana sidoo kale uu lahaa riwaayada uu caan ku ahaa abwaan xirse dhuux ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha uu ku xasuustay abwaanka waxaan ku xasuustaa waxqabadkiisii tirada badnaa waxaan ku xasuustaa inuu yahay 40-kii sano ugu dambeeyey fanaan kasta ee soo baxa inuu muxuu ahaayey sangub soo saarayay
waxaan ku xasuustaa aniga markaan fanka soo galay inuu yahay qofkii imtixaanka iga qaaday guddiga uu ka mid ahaa. Waxaan ku xasuustaa muxuu ahaa waxyaabaha muxuu ahaa aanu ka hortagayno golaha goboleed Soomaaliya oo muxuu ahaa dagaalkii muxuu ahaa galmudug iyo u dhexeeyey Puntland oo kale. Markii aan aadaynay yacnii qiirada heerkii uu qiirada inuu la ooyey siduu u nacayo dagaalka. Waxaan ku xasuustaa muxuu ahaa markaan ka hadlaynay arrimaha Kenya iyo la xiriira xadgudubyadeeda yacnii qiiradu seertay gaaraysay. Gabayo badan aan ku xasuustaa waxaan gabayga muxuu ahaa aan iga go'in waxa weeye diran iyo go'wadatada jirigaan dawadeeda waaba looga sii daray gabagaasaa ka mid a waxaa ka mid ah afrika sidaadaba sacbaan colane layidhaahdo sacardiid yacnii hees weyn oo qaaliyo afrika lagula hadlaayo oo 48 naas simana ay ku yeelin markaa 48 dowladda ahaayeen yacni ma kuu koobi karo waxyaabaha muxuu ahaa haajir abdukhaadir rtn tv muqdisho allah u raxmado habwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub oo geeridiisa ay si kala duwan u hadleen madaxda iyo shacabka soomaaliyeed madaxda sare ee telefishinka r t n maamulka shaqaalaha iyo dhammaan wariyaasha telefishinka r t n waxaa sidoo kale ay tacsi u dirayaan eheladii gaar ahaaneed oo ka baxay allah u raxmade abwaan sangub oo ahaa asaasiyaashii ama tiirarkii ugu muhiimsanaa ee dhinaca suugaanta iyo fanka iyo dhaqanka soomaalida.